أمنيغا هرجي سيالو مكة المكرمة ميالو والله الذي لا إله إلا هو هذا أكتي هنا هذا أجيب هذا أجاد شيخ حسن الواجدي أو كم يدعو لمدى سومالي ذا كنا سجن مجال ذا هرجي سي عاصمة سومالي لأنه كهل أي حفلة خديجة فونديشن أي جوريكو ورجل سي ضد يرى أي واحد ذلك ويبيد كقريب قال كترتن كحفتة القرآن الكريم كا وهاو كشي كي مركي ويمد تمرية ذا سومالي لأن وحيابي وكواركي وحنو إسبر بدي كسبي يي ودمك للدوان وسوم راي يجي وحيابي وكواركي أنتي وتشوجي تمرية ذا سومالي لأن سيدا يوكل دوينهين هرجي سا أم Somaliland ككل كوكاغا هرمتي عالم كدن او وحان رنتي عالم كان كدلين كدعي هرجيسا خاصة مجال القرآن كما كان كهضلنو يا خير فربضن الى بورما الى ماليه انتقي قبيلي يو يعني مالي سعود عن كومري اتي اترنتي عن اوفرحي يو مناسبات كالدون وانا حاضري وقالن جبنتي قرآن ككوي كتاهي iyo dhalin jibin madaris iyo macaahid oo runtii aad iyo aad u ballaaran ku dayshan runtii aad mudan tihiin waxaaba igu horeeyay markaan Soomaaliland soo gaaray dabcan ugu Qatar iyo Turkiga iyo Kenya iyo Muqdisho ayaan deganahay afar tas dowladood oo dhaxeeya marka reeraha meelahaas ay kala joogan laakiin intaas aan soo maray waxaan ku arkin wadamada kale ayaan runtii Hargeysa Soomaaliland aan ku arkay taasinta waxay sharaf u tahay madaama madaxda ay fadhiiso in Hargeysa ay runtii hormar Soomaaliland ay hormartay hoggaanka caalamka waxaan ka dhicinay ka dhaceen janib Qur'aanka markaan ka hadalno tartanka Qur'aanka qirada 10 qiro lagu tartamayo yaani waa arin runtii xusad mudan daraad khutbada markaa lagu qoreen masajidka anwaankii khutbadna aan ka dhigtay inaan ka hadlo fadliga Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo ku gaariyay Soomaaliland inayna ogaadaan nicmadaasna ay ilaashadaan oo xifdiyaan inaa kalena Sheikh Hassan Al-Wajidi ayaa ka hadlay nabada ka jirta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida aanay meelo badan u haysan amniga iyo horumarka ka tisqaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu fariin u diray shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo sheegay inay ilaashadaan nabadgelyadaasi ka tisqaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland amniga hargeysa yaalo makka mukarrama mayalo wallahi alladhi la ilaha illa hu hada ogti hina dad ogimba hada ogaada amniga iyo reynreynta iyo khayrka hargeysa yaalo iyo hormarka dhanka quraanka iyo waxbarashada intan joogay madaris baan booqanayo 5000 arday 3000 arday hablo oo ila 3000 gaaray wada muhaadaro u baahan macallimiintu dadaalayo culimadii ka faa'iideysanayo sheekhaani sheekh Cabdirashiid sheekh Cali Suufi meelo san soo booqan malahan intaas khayr iyo wanaag ba socday hal maalin lama nasan intaasna waxaa runtii ka shaqeeyay oo sabab u ah awalan amniga askariga ugu yar wadanka amniga ka hayo iyo kan ugu weynba inay fadligaas ay leeyihiin oo in loo mahadceliyo loo duceeyo istaahilaan marka cadawga Allah idinka qabto amniga Allah idin siiyo intii cadaw idinku Allah idinka qabto intii kal amnihiisana u duceeyo Ilaah amni siiyo kan heesatiin ilaashada sheekhu hadalkiisa si wata ayaa ka sheekeyay dhacdo uu ku arkay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaanu dhacdadaasi ku tilmaamay mid muujinaysa isku naxariisashada bulshada iyo sida bulshadu ay isku gacan qabanayso waxaanu sheekhu sheegay in ay ahayd mid aad u soo jiidatay hadaba waa kan sheekha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa ugu horeeyay marka meesha imaanay ani iyo wiilashayda tartanka u imaaday hotel baan degnay hotel tabaan idinka maqaayada meel wax laga cuntay dhaxdiin laakiin hotel waa meel la saxdo waa anaka dhinaceena marka hotelkii aan degnay maqaayadii ku aqtaal maqaayadan galay waxaan arkay markaan ka hadlayo runtii muassasada barnaamijka ay wada la ii sheegay baan soo xasuustay markaan quraxday nin oo gariib ah oo Soomaaliland ahayn oo yar dhuruf ka muuqato ayaan arkay oo quraxday waan dareemay inuu saxbahiisanin waxaan tamaniyay inaan quraacdi ka bixiyo oo khayrkii anigu aan qaato ka farxiyo waxaan ku yiri macallin ma quraacdaha iska baxaan ku yiri anaa ka bixinaya ninkii maqaayad iska lahaa maqlaay markaas uu dhahay sheekhow ninkan waa lagaaga hormaray nin Soomaaliland ah oo reer Hargeysaawi ah oo ahlu khayr ah ayaa arintaasi kafaala qaaday
نن كان مدرسات وح كبرتا كبرتا مرتيو نويهاي وعنتيا واسكن نقضة بس فعشان كيس نن الله بحصة غض بحيه وأرن آت يسوجيدتي كان الزول ما هناك شيء كيو أرنت أرن حتى تركيا أن جونا أنا كأركي تعاون نوع عسى يدل إسجعل وناقص الربا هذا نوع حال وحن مؤسسة أن جونا برنامج اللي سمي إن دت قريه قريه لجوري جيو تبرع لجو سميو هذا أنا وحسيت مدن إن أرمها خيري قبضنا ما لحد وما حاضران وما لحد أنا نلف ديان أي صو حاضرين مرقاتيكيين مركو عيدن دعين هنا نعمت هي 60 الله يدين زياديو وخضر محمد محمود خضر قول لي تلفيشن كقرن كسوماليلان مقاله دهر جيزه.